بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعام ما انتهت تقول لي عشان القرارات اللي بيصير اليوم سياسيين كان يعطوه في حزب الوطن كسر بيري كسر حي وكسر بيري في مسؤولية وتوجيه حزب فيها وزارة وقالة حزب فيها كنت يرسل انت براها الاحياء قالوا لك حضرتك يلا ويلا مرسومة التكهات حزب الكلية مصر الجري سراجين كان مهتمة اليوم دماغة الولاية في الكل حان كسر وين دماغة حضرت لنا مرسومة مسؤولين كان الولاية كسر وحاية حزب الولاية ayaa wartiina ka tirayaa
أنيورو تكملها هي تكملها أساسية شعيزو تكملها أروتي وحي ما تقرتين حارب حزب بيها فوص على قرتين أروتي آدي أدبان سوبة بينية شرف بي تعينا كسوبة بينية حزب نتالان عيا كلمية أنيورو مالما قومة كسوه ريي أدوار مفرح سنة عينة إيمان دار مزميران حزبنا وعرفتي لك الشيء اللي جاي وحزبك اللي جاي حزب طارة حزب تلدي سلوا دلي جاي حزب أفعي سلوا دلي جاي وعرفتي لك الدر جاي ويا حزبك اللي حزب أنا مستمر لهاي حزب أنا حتى على تلدي سلوني حزب سبق يستع حزب برنامج كتر طبيعي وعدتي ولا ليا روح الدور وقتي كان بين روح يرباي ما علي وحتى تبي واسطة حزب قرن واسطة حزب قرن واسطة حزب قرن واسطة حزب هو مشرحين دكتور ترى سعيين صدح عيين لحن لحيين صدح مشرح من حوينا يصدح بحيين وحلا بود دارا يا حزب والبواب الرامش وحلا بود دارا يا مشرحين تا مدحوينا هي بحجية كونتر تميزا انت قرب صحته تيم كلا صحرا هي لو دورية وحضر كيسان حزب الكلية تيم كلا صحرا هي لقيمينية وحلا قيمينية حزب الوطن تيم كلا صحرا عبد الحمد الله قيمينية وعيدا والله قيمينية وحيان الألقى تيم اني قدر داريا دون حزب ثلاثة قاية وحيان قرر عين هي أفلقها إذن وين نقرر يبن تاعي وعين كنت أرتبع إنها وحقبت وعين كنت أرتبع إنها برنامج كحزبك كنت أرتبع ما إن عينة هي أفلقها إذن هذا هذا بتاع حزب عين تربع إياه وحزب اللي قبل يوي وين نقرر يبن تاعي عين هي أفلقها إذن فقم ما أنت وشاشة الجوغة عين تربع إياه وحي عدين إياه إلا لقى بدينا يبا يعدي ليال وحيا با إن قرر يبا ما يكم التعيدة إن إسرائيل على إنه عيدة يا أفلقى هذا الربتين ركع الدور كعب ما تقصي براي مصوف إلى حزبه ولي قد قال لبغل الجري وحلا قبير يا حزبه لي حزبه لكن إنه وحين وحين مشاشة الصور تقني ركي هالدور كهاي حزبه ولي يا هذا شاشة الصور تقني وحتى تكون تجمع سعر بتاعك شعب الرئيس وبالان اي ما تروح على ريال يورو بسمة ثلاثة القاية ومر لبقى دوني صدو الهدي لا يرادو تعالى شعب قسم الله باكا مرقا وحي موضع اوام مشارحين تا مدى حوالها مجاهد محمد بن يونس عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي ومن حوالها كحيين تدور السنة سوجي لصواها لا قرر أيوة تركي سيئة وحاول ما دوت قاعد يسوي فرين دولار وحين وضع ركس وما لا قرر يسوي وحين وضع مشرحين عرفنا هاي وقبت كل مرة عادي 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 وحن ما صار وحن ونصدر ويني عرفتي مرة ما صدر ويني يا أبو فار يا أبو مصبيح عبد رنتي مشرع حزب ذا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي والله من روتي ما ادري انك يسمى يا ايه والله وحي وحي وصلنا لمركات هاي وعقبت الحزب الكرمية روتي وصلنا لصوبة الدورة وحي نكون تطلع ناس اللي شغلوا البرنامج وحي نقرر من وحي افلق هذا انا وحنا مشرح تطلع يا حزب الوطني من حولنا كل جيل رجعت ما أنت صوفة يا واحد مركيين إن أنا روح عد على روح حسب جا وطرت وقد عين جنوب مركيين وعيسو ما لنا كده رسلت عين أفر بقول يقلت وطلع هذا حال نت ما أملي كده وعيد أنا سو ما لنا ما أملي سو ما لنا ما كده رسل وروح عد على سبعين كده وعيد لو ما بيروح يرعى وطلع سو ما لنا واحد على سبعين ماي
وحن مرر كنا جوكو قرسينو كأصنا إنا لوانا يلبا سحارة أو حلالة وطرتنو دير نوعفك لنوتريو كي قول إسانك كالك عن تقبتو كانوا ويدعي ويدي وحن ليش تدعينا وحن مانتا إرقا سمنا فردونا ويهي نيكا لوانا نوعد على السنو ويهي آخر بقول يقطن طلع دحمي أمري ويهي سومال لان قد يدي لقوم أمين مايو كانوا وحكم مرقا وحن مرة قصوا قالوا يا لبك الملوك ومشرع قصوا بحي رالي على الرقابة ما لنتي بور ودي لنتي بفد حي يسوى مشرع مرح ويلا او تقال بور جموح يلي دي فد لك دعي وحكم بيسد دقنوا دي لا يما نحن كمية قدم بيسوي فالعقل قبل هذا كان يقى مشرع يلي لدي لي حقو تحسين قدر لها هبل با قدم بيالي حبض أسكري كفكتي سوالا سوكو مامولي يلا بيقول waxa maragay leegu filan maalinka soo xeynada ay ka noo wax leeyahay qabyaaladu hadda xado odayaal la booraba loo diraya bataana ka warama waa waxyaabaha lagu qiimeeyo musharaxa 22 22 khudbadood uu musabbix jeediyay hal khudbad oo xisbiga mucaaradka uu xaqiiqay ku jiro shariya farta khudbadood ka dhigay youtube-yada ku jira oo xisbiga dad uu jeediyay intaba waxa ku qoran موسى يابي محي با يابي ور محل لغا يابي محي ايا ولي احنا قبل جاي تاغيسن شعب بين كو ترتمينا لي احنا قبل با لغو ترتميا واي قبل كاي هايستان مجرد كو لي واغي موسى يابي بي كو لاي ليا برنامج ما هيا واحد تو سو ديغا ما هيا ولا ليا waxay soo waxay waxyaaba lagu xaraaqay waxa ka mid ah waa la naboobaya yaa wax boobaya madarasho wali galay yaa wax boobaya ay xaqi wax laga boobaya international community baan soo gaaray yaa raali ma kana international community ku yimaadaan oo indhoo wax ku arkaan haddii international community ku yimaadaan yaa dhicid walba timaado rabitaanka shicibka Soomaaliland waxay dooranayaan xisbiga fulmiye waxyaabaha soo dhaw waxa loo sameeyay waxa la rabaa guusha markay tilaado inay ilaado waa la naboobay boor ma jiro kaar baa lagu codeynayaa qof walba hal cod buulayaa uu ku ridayaa dadaa in walba waxay in walba cidda codka waa la tirinayaa guusha cidday raacdayna cid laga baryayaa ma jirto waa lagu qasbayaa laba musharax la doorto in la dabagalo dowlad baynuna ciidamadeena ay noo dhisan waxa ka horweynaa ma jirto aad iyo aad baad naasatiin waxaan doonayaa inaan madasha ka idhaahdo aanan hadalka dheeraynaynin laba erayo soo dhaweyna waxaan halkan ku soo dhaweynayaa cududii xisbiga mucaaridka ah ee wadani ee aan ka tirsanaan jiray xildhibaanada culayska badan leh xogayayaashii xisbiga hogaamadii laamaha kala duwan xubnaha kale firfircoon halkan fadhida hadday tahay xogayihii difaaca xogayihii xanaanada xoolaha xogayihii tiknoolojiyadda hoggaanka abaabulkii wacyigelinta iyo rag kaloo culus halkaa jooga waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xisbiga kulmiye ee aan muddada yar idinka soo horreeyey waxaan si gaara u soo dhaweynayaa xildhibaanada muga iyo miisaan kale ee aanu cududda aqlabiyadda kaga soo dooranay gobolka saaxil iyo togdheer xildhibaan siciid cilmi rooble xildhibaan naasir xaaji cali shiree xildhibaan rayte xildhibaan xaamud xildhibaanadaan si gaaraan u soo dhaweynayaa waa niman aanu isku dad nahay waa niman aanu isku deegaan nahay waa niman aanu isku reer nahay waa niman aanu isku raas nahay waxay yihiin baan garanayaa anigu inta iga maqnaayee waan warwarsanaa waxaan garanayaa dadka iyo deegaanka iga maqnaa waxay xildhibaanadaasi ka soo jeedaan degmada Duruqsi degmada Oodweyne degmada Waraabeeye degmada Togdheer degmada Qoyta degmada Saaxil degmada Shiikh degmada Abdaal degmada Laasgeel iyo degmada gacan libaax ee gobolka Hargeysa anigu inta iga maqnaayeen waan warwarsanaa cod iyo cudud inay iga maqan tahay baan ogaa laakiin maanta waxaa farxadiya ah
هدي أي قاتل موقف كدت كون قاتي إيه أها إن ما أنت على إنك حسب كل مية لحد إنه وحده يهاي موسى بيحنا طول تنور سارة يهاي ولما تاجر دانو موسى بيحنا تاجرناي هدانو نهاي غير ساحل مو أهين مدانو قرقر تنقليني ما يهين مدى وزيرة دام حكومته نوغو قصبيين إنا نو تاجرنو without condition بانو تاجرناي ولما سيريو سبورترس بانو نقرناي هدانو نهاي غير ساحل وحن قارو سوى نوين اياه وحن قارو سوى نوين اياه عبد الرشيد حسن مطان حقي ورفافنتا عبد الرشيد مركا وداني جوغي نمبر بان سيئي نمبر سبن بان سيئي وحسب لو عيارو نمبر سبن كنو واني مرد كديري عبد الرشيد وحن رجعين اياه دولة القروح دا بدنايدا نوداني كبسيني ان شاء الله انو كل بيه كبسا رجعين اياه وحن سوى نوين اياه waxaan soo dhaweynayaa xilibaareynte oo gabayo badan oo lagu maareeyo loo tiriyay markuu mucaaridka insha Allah gabayo lagu amaanayo loo tirin doonaa en waxaan inta ku darayaa ka huleelka ka soo huleesheen xisbigii wadani oo isku bedelay dhufaysadii faqashtu lahayd mid kamida waxaan idiin sheegayaa iyo juhdigaad xisbiga geliseen maaha tacab qasaar haddaa bulshadiinna u aasaasteen oo u urugteen madal siyaasiyiintu isku aamini karaan madal lagu tartami karo xisbi mucaarid oo la barbar dhigaayo xisbiga kulmiye haddaa intaa bulshadiinna u samayseen tacabki iyo juhdigii badnaa qasaaro maaha ka huleelka maanta ka huleesheen halbaa quumbaan halka ka dirayaayo ah شعب كرير سومالي لان أنا كذا فايدة سنية مناسبة دمانتا يا صحافة وحاندت كي نودر إياه فرينا دور شد وين ما نيسا ما نمير كدب مشرح ملح وين أنا مقب سنية كودونها هذا وحين لا يسواها دولة نمدي سومالي لان نمدي دل كيني على كيني هنتدى ينوها انت اسوي تريان دد كي وحماسة إيو فعلتك إيو محوها يين هيريان xamaasada doorashada ku wajahan hana ogaadaan inay bulshada reer Soomaaliland tahay un iyo diir habar wadaag walaalo iyo ilmaadeer ciidda iyo calanku hanti inoo yahay dadka igu intaa ha ogaadaan aad baan idiin salaamayaa markabkii titanic baanu saarayno qabcadi way go'day oo axmed muumin seer buu ahaayo maalintaa wuu go'otimi ninkii meydku ka dhacay hadduu sii gacay bay ahayd sheekadu أحمد مؤمن سيد قبعدي هو الرئيس الله دعي قبعدي قبعدي أكو حكتين وح الله صار دعي حلي بان سعيد علم الرابلة تين صدحان بانا ما كبلو ليستي وان فهد ما أدنا ها دواني قيل وح ترعي ساي رئيس وقاضي يمك حس بقاسي وحو جعلي هاي او تيتو كسيا رقا يوتو مركبه عند موسى بيحي عبد عيدة أحمد محمد محمود سيرايا عيدة مروري سأمن أوريس عيدة أنت حسبك كل مية كنت ارتاح أفلقا دادا أبدا دادك قول ورياشا يا دادك ألقى ما ماركتين دادك أصوصية أنا وان قول ورين قرن وايا هو تعطان عفا دماء دادا حقا إذن وان كقول ورين كرواي حقا قولي بيسر وان كقول ورين كرواي marka markabka titanic dhinacayga uu soo go'ay sidaasaan kaga soo baxay anigu muuse biixi cabdina ugu baan leeyahay waxaan leeyahay waad guulaysanaysaaye ilaahay idankii annagu waxaanu kuu soo go'nay inaanu xisbiga kulmiyo noqonno nin waliba caqlibuu horta leeyahay anigu waan iga yidhida nin walba adduunka reerkii nii xidhatay anigu ma idin xidhataan waaye laga bilaabo maanta anna waa lay xidhay midda kale waxa weeyaan in xisbigaasi guusha ma jecla guusha wuu ka xanaaqaa koox yaryaroo kuwa masaaricada ciyaaro u eg oo sidaa u yaacaya oon cirro uga baqaba inay jireen ama ay waxyeelaan oo kamaradaha isu dhigaa koox iminka soo gashay
أن مريالك هو بحياه مريالك أو غير عليك كسوة جدا أو أفلق هذا مويا أنا أرين كل شيء بقالت تجني أي أنا أرت ماشى أو جاي مطي عينه واحد لقمة بدلو واحد لقمة بدلا عقلي يضها غير هذا شو يا علمي قصة يقول هذا حلا يطلع نكا أحمد بالله يرضى واحد جاي ديتي أو غافلة لبا يشوف صدق يشوف ترمينيا وحن إصلاحه وين كقاضي دونان حلكه وين أركي دونان كما يقاضي أنا كحلي ميسة جيس بقى وطنيا أيها يسود عس إن علم الرملان مكتوصي وحلي محمد داود بعيش الله يرايا إيدا قال أيها حفلة وقبنا ياه فادم هذا ريك ساقي بقلبي ميسة جيس هو كجرا صحافتنا وان تصيا وربك ورب هذا ما حس بقى جواد حلي قال كتك تي وحن وجه يقوه هذا شيء إمك هو يا ميسج أي واحد مكاسا دل معمول يا مكاسا واحد قبنا يا وواحد لا يا أبو أو قصة العجيبة والله وبالله إن أنا بارد شيء كذي ميسج كصحافة تصيا واحد لين بيش محمد داود أي حفلة نروح شحلة وقبنا يا فادم أنا كسوق يبقى وأنا هي ميسج هل كاسون رأي حس بقاس إن شوكتا يا إدكا تكتاي ومركب كاتي تاني دوشي سالكاتو مانايو إقايمي بميل كنا عضاي أو ورباي سواهايو موسى بيحي وحالي إنها كارسل إنها حمينين مدحوين قرنباتاي إلا عيبا كسيي وحانو كلين نهاي إنتا نقدم بايسانا ما أنت وحي يعني وحي يقول لها اللعب بالسي لعقل أي مسينا قبل حتى لسعيرا نقضوا وحبوا وانقوي وهيانو كوني ميتا كلاو حليلي قوف كامرا كتابا انتي تتكبوها داي روح والباوح الله يفانو وإن صوتو إدنا قاقها ريسا ميشا مجردو إن مرا مريالو الكي ميشا نقاقها رينا أنو إد كلاوها بلاكا كماني ماني وان صوتا حيسانيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحويا روتي إن شرف بيت هاي قرانا نقصه بيرينو اكرميه انا نكتبونه صوت الويتا ورمالي بدريا فين بدريا انا نكتبونه كتبونه مركبه الرئيس صوت الويتا هي حفله اي نقطه انا نكتبونه كرينه اثار السلامه وانا صوت الويتا وحن راعينا يا وحن رأسنا يا وحن الليه هيوان البديه هي أنه عيطا هران وقدر دار اللي هل كان لبوح عيطب مايو إذن عايم مينو قرد كلي حزبي هذا كلي مركب موسبي حل السوق هذا عبد الرحمن إرو سعب كوتما سعبك لكن موسبي حي مركب السوق هذا عبد الرحمن سعبك بطبو واحد قرن كريسا واحد قرن كريسا الموسى وكدم هذا امتحانك وكسر دم هذا وحروسته شهادين قيمة له وكده حري فكيل ومدحوين ياس ولا شو شقيه يجي أحمد محمد إبراهيم حاج اللي قال إيوه مدحوينها إمك ترى لك دقيا أحمد محمد زيرايو دروستي وكبرتي أيو كتر تمايا وحالنا مسرعي لما وحيري ما توكره وتعيب بعد عيد سقال ويك أيام والدو حتى نصور روايو سفرد لي قبايا ويا موجسين أو وين موجلي أو وين هركليني إنه مشرحة بدأ حوالي هكا إنو تاقن إيه إنو كفانينا نوسفيه عبدي إنو صوبح أيو سوشا سو وإذن الله موجسانه واحد من سوداني ميزان واحد نقل من سوداني ميزان قوشو إير قوشو إير بإنو جتا واحد لشيقة يعني أنا مصادر بار وحبوه يا جنا صادر
nin jabuuti baa nin laga keenay qolada wadani baa nin jabuuti ka keentay. Waa faaliye, waa faaliye. Halkan buu ka faaliyey, wuxuu yidhi faalkii aad faalkii socowaa buu yidhi wadaniow sawtan muuse biixi daaqadda laga furayo daaqadda waa laga diiday. Waxa la yidhi ku nago waxa la geeyey durcaa la geeyey annagu ilmaamti baanu dhahay ilmaamti. Ninkaa wuxuu yidhi waxba wadaniow kuuma yaallaan haddaad faal doonayso muusin baa daaqaddii laga furayaa oo madaxweyneah oo madaxweyneah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, ilaahay waxaanu ka baryaynaa saadaasha aynu ku shaqaynaynaa, yuhuudda aynu ku shaqaynaynaa, awoodda aynu ku shaqaynaynaa inay inoo dhabowdo, inay dhabowdo oo uu muuse noqdo madaxweyne. Waanu noqonayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaal wuu dambeeyaa. Muuse waxaan uu ballan qaadaynaa ha ku dhaga Barjoobi oo ha ku dhaga Barjoobina xisbiga kulmiyow xafladaha yaryar ee laflacaariga ah ee meelaha laga qabqabanayo ee aan waxba ka jirin. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu dhexda xidhanno oo waad soo baxdee aanu sii xoojino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalilan ha noolaato, Soomaalila ha israacdo, Soomaalila danteeda ha ka shaqaysato. Walaalayaal, madaxda xisbiga ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxda xukuumadda salaadiinta, odayaasha dhalinyarada, haweenka iyo baada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa laygu yidhi soo gaabi oo hadal badan oran maayo. Walaalayaal, munaasabadan ina kulmisay sida ay shidan tahay, waxa aanu halkan idinku caddaynaynaa inaanu annagu ulbahayag iyo dhigahayag iyo sidana aan kamaanaan soo diga rogan ee inaanu ka soo guuray xisbiga Wadan. Waxaanaanu usoo guuray oo aanu murugayaga iyo maalka iyo maskaxdayaba la garab taagannahay xisbiga kulmayo. Xisbiga Wadani anigu haddaan isu kiin sheego, magacaygu waa Ibraahim Daahir Dubad. Waxaan ahaa ninkii u tartamayay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbigaas. Sida iyagii muuqata odin badanna ka maqasheen, waxaan ahaa ninkii dhalinyarada ahaa nimanka odayaasha ahaa la tartamayay xisbigaas. Arrinkayga halkuu ku dambeeyey waxay ahayd in aan wax tartaniba dhicin. Waa sida uu Axmed Muumin Saab idiin sharaxay oo idiin sheegay, niman Mustanbeed ah oo Mustanbeedka Cabdiraxmaan ah, Mustanbeedka guddoomiyaha ah oo ahna Mustanbeedka xisbiga dhan, ayaa ninaa jeebka ku siteen ayar meeshii keenay. Runaantii xisbigaas wax cadaalad laydhaa, wax laydhaa dimuqraadi kama jiraan. Taana idiin caddaynaya, waan idiin sheegayaa intiina ogna waxaan markhaati uga ahay xisbigaasi inaanu ahayn mid lagu aamino waddankeennan Soomaaliland. Maanta isweydiin mayno oo nin Soomaalilander ah oo u baahan in loo sharaxo Mujaahid Muuse Biixi u malaynaa inuu jiro. Halkaa waxaa fadhiyaa Maxamed Kaarim. Aniga waxaan ahay dal Mujaahid Daahir Dubad wuxuu ahaa sarkaalkii labaad, labadii sarkaal ee ugu horreeyey ee waddankan u shayida, wadda ka tacabanimay naga soo maray
dhiigii xoolaba waddanka waynu ku bixinnay. Waddankan si dhayaldhayalaynu gacanteenna uga baxo ma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa halka ay guushu ka dhowdahay annaguna aanu aragnay inta naga dambaysaana soo hegsanayaan waa ka ahaa baxaya ee kulmihii. Way inoo dambaysaa run ahaantii tacab badan, wax badan oonu ka nidhaahnaa xisbiga. Haddii aad garab dhigtaan labada guddoomiye dee mujaahid, waxaa lagaga cararayaa mujaahid muuse biixi, dee xisbigiisa isagaa u garwadeeno, isagaa isdeerigaayo, isagaa jahaynaya cabdiraxmaan. Waxaan leeahay waxaan halkan u nimi xisbiga kulmiye, waxa aanu ka aragnay baan u nimi. Waxaan ahayn dadkii ay xisbiga kulmiye kubadda si fiican wada ciyaari jireen. Xisbiga kulmiye waa xis kaftanka oo gol, iska celinta oo gol, deeqda oo gol, hanaynta oo gol, kumaanu qaloobin marka hore ee waa lana soo dhaweeyey, waana nin had celinaya. Waxaan halkan u nimi in ay ummadda reer Soomaaliland oo dhani ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maasha madasha fadhiya, kuwaasoon u aragnay inay yihiin maalintoodii ay tahay maanta, annaguna aanu kala shaqayno. Waxaan halkan u nimi in aniga oo hooyaa ay hesho hooyada ka soo jeedta Salal iyo ka soo jeedda Sool, wax isku mida ee aanan anigu gaara wax gaara aanan helin. Waxaan halkan u nimi in ay noqdaan inankayga iyo inankastoo Soomaalilaanihii halkii ay ka heli lahaayeen sinaan iyo cadaalad ee ay u aragnay in uu noqon lahaa ninka garanaya ragga maanta loo sharaxayo kursiga madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay xil umaanu imanoo ma doorayno, xoolana umaanu imanoo ma gelino. Reer Saaxiil haddii aanu nahay, muuse shuruudihii uu soo buuxiyey, shuruudihii madaxweynaha uu soo buuxiyey muuse, Soomaalilan waxaan u dirayaa fariin maanta. Soomaalilaanay, waxaad wax ku tihiin isku xidhnaanta, waxaad wax ku tihiin wax wada lahaadka. Annagu haddii aan Reer Saaxiil nahay, wax kasta oo qaranka lagu dhisayo waxaan u samaynaynaa tanaasil. Waanu dhisnay, waan dhisi doonaa. Qarannimada ayaa ka weyn, carabina way naga baabaaday, maantana kulmiyaan nahay. Isaga ayaanu kasii kulmiyaysanay kuwii hore kulmiyaa. Waxaan doonaynaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sidii nagu dhici jirtay haddaan Reer Saaxiil nahay, ee marka ay yimaado madaxweyne Siiraayo Barbara madaxda uu soo dirtay, aanay u ogolaan jirin inay arkaan duqayru, aanay u ogolaan jirin inay arkaan haweenku, iyo aanay u ogolaan jirin inay arkaan dhalinyaradu. Ma rabna muuse kaskeekaayo gudubta, toos waa inay Soomaaliland ku waraarugto marka ay ku baahdaan ilaa ka ugu hooseeya, ilaa ka ugu sarreeya. Waxaan leenahay cabdiraxmaanow, sidaasi leed wadanti kaa doonayna adigana. Waxay Soomaalilan wada leeda baa leenahay, cadaalad baana doodraa, ciyaarna waa gelin dambe. Fardan la isku hayo maxaa laysaga faanin, kaambaynkana xagga horeynu ka galaynaa, wadanina waa noo maalinta. Waxa weeyaan ceebna iyo maydaan arag kullayba malaha maanta igu horeysa nolosheeda mikrofoon muxaafida, maanta igu horeysa mikrofoon muxaafida sala caleh, wallaahi maanta igu horeysa. Bal markaa hadday wax igaga dhacdhacaan dee raalli ha la ahaado. Waxaan idiin sheegayaa horta Axmed Kumuse baan ugu horeysiinayaa. Axmedow, horta runtii qisayad baan kaaga sheegayaa. Xaafada aad tahay berigii aan asad ka soo wareegaynay, waxaa murashaxu ahaa xisbiga oo weliba nagaga badsaday ururnimadii annagoo asada, nagaga badsaday maxay ahaytay boolabe cabdiraxmaan Saylici iyo murashax madaxweyne ku-xigeenkooda oo markaa ahaa odaygii buuni. Markii aan soo galay kulmiye, cabdiraxmaan oo cali baan mudanay, waana laga ogolaaday cabdiraxmaan oo cali, hase yeeshee waanu dhacnay xilliga, waanu dhacnay,
وبنيجي لإريسيتي تبالي تنكجها لك إشارة هو إشارة ديو أحمد كومو سيرو إيالا سناسي سمعيينا صلى عليه وقال لقاتي نسلح عفتي هو لقاتي عبد الرحمن هل كان كلام دين هو دعي ساي وقال لدعي يكون مشاري صوت فلما هو حالي هاي أنا محبوب تلك حبور المعي وايو طبيلها عادتها حق أدوك أمة تبطان بوزيريا مركان مدرتو لي وعامل وحول بينك عيسا يوشا بوزيريا مركان الكلمي واحدة ببرك وحامل بادي إنا صلى على قدع الجدين القدع إنا قدع الجدين لما نبادي يوم دك بسواك ريتشوغا وعن صاحب بريد ودن تشوغو شيريا وريان الحتقو عثمان والكحل بتشوغا وحيا انو كشيكا يسكي تشيري وحبك بتشدان كم بيه حلي لبدي يكون يتبالكي سيو سيو ارتاغ وفرنيا سيو ديبا يفرنيا دمبا كان لكي لبي يتبالكي حلي ما انتر سيني سيا معيدو اكبر دنيسا halka waxa leeyahay saaxiibaday aan warka awl ba ka dambeeyay hadii la idu ka badiyo aqbala taas waa taway aan qodob galabaad aan sheegay waxa weeye aan waa dartaara warto PIC aan waxa la dadaalbayaa muuse موسو وحنا كوجن لمتلو وحنا كوجن لمتاجر وحنا كوجن لمتوسن وهذا قال بليس أنا وهذه شعر عليه إن عقال بقال شقي لي وعن كوري حتى أنا أدير سلوح كوجن شيء وايد عاد كان كوجن شيء موسو بلك ينو وصدا حتى سلوح يجي قادم ويد وعد كل تلسل وايد waa xadig marba goosatid qasbay noqonaysaa inaan magfooga u baxno waxaan rajaynayaa inaad degahaaga aad u furto waxaad kala beenisaa muuse talada ma qaatana been waa beeno anigu waan ogahay anigu waan ku qaban jiray waan kula talin jiray waad qaaday jirtay waad ogaa laakiinse been baa la sheegayaa ilaahay wuu ku keenayaa talada waad qaadanaysaa taasuna qodob weyn waxaan kaloo leeyahay aan kulmi wax badan buu qabtay wax badan buu qabtay ilaahay baa u doon jacayle sallallahu alayhi ilaa markii aanu doonayno waanu dhinac marraayee wax badan buu qabtay waxyaalaha ugu muhiimsan aan anigu rutiishada qabato waxaa ka mid ah wadada ceer gaaba ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah darajada nin waliba ka baqi lahaa nin waliba ilaahayna cigaal hadduu nool yahay waa ka baqi lahaa darajada sallallahu alayhi marka taana waa ku dhacday waxa kaloo la mid ah diiwaan gelinta la gaarsiiyay xuduuddii dalka ee garowga 20 kilomitir u jirta taasuna gobolnimo weeyaano waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta joogta waxaan kaloo si gaar ah ugu sii maqanayaa baashe maxay ahayd wasiirkii baashe ee rubti meel halkaa gaaray ee magacana dee kulmi yaala dee rutii baashal waan u sii mahadnaqayaa waxaan saydii sheegayaa oon muuse kuu sheegayaa waxna waa idinka khaldameen waxna waa idinka khaldamay ilaa ilaahay baa runta jecele sala caleed waxaa idinka khaldamayna toos si dabaneetana ay u noqoto maxay ahaytay dee sala caleed ninte wixii ka dhilmay ama ka hagaldaacay ama ka kharibmay toosinaya iyadana taasuna waan kugula dardaaraya waxaan kaloo kugu dardaaraya waxa weeye magac madaxweyne kastaa magac waxbuu ku leeyahay cabdiraxmaan tuur wuxuu ku leeyahay magaca dalka somalilan xilligiisii baa la qabtay snm markay dalka qabsatay waxaa xukumayay cabdiraxmaan maxamed cali xukumayay taariikhdii inoo galay cigaal baa yimiyo isla dee sallallahu alayh dee waa kaaseeskaa dhigay caalankaa sameeyey hawshaaba dee dhaqaajiyay
waxaa dhulo jira daayriyaalo doorashooyinkii iyo wixii agdood ayuu si wanaagsan ilaahay baruto jecele uu qabtayo waa tii afar doorasho laynu galay uu ku sudayay taasuna silaayana waxqabadka aan sheegay ayuu ku sudayay hadduu ilaahay ku keeno dee sallacale hadhowto kolleba madaxtooye noqonaysaayo aniguna dadka aad u daba carara mayihii waxaan iska jecelay xurmada oo waa laga yaabaa inaan kusuweyne dardaarankaygii imikaa ku siinaya waxa weeye waddanka waxaa xadeeyey oo qeyrkii ka reebay kororsiimo kororsiimo qeyrkeenagana reebta baarlamaankii waa la kordhinayaa guurtidii waa la kordhinayaa madaxweynihii waa la kordhinayaa dowladdii hoose waa la kordhinayaa waryaan ahayn arrintaasu khadiyaan baa laga joogtay muusow haddaad wax qabatid laba doono xalaala baad helaysaaye bahashaa la yidhaahdo kororsiimada inaga soo gabagabeyn oo magac ku qaada adigu sal cale taasuna waa qodob weye midna reer somaliland baan u sheegayaa igama aha guurwadayn anigu ma guurwadayo laakiinse rubtaa sheega anugu ninkaa muuse bihi cabdi la yidhaahdo markii asalamta ama isaaqba warnaa ee dibadda joogay maalin baa talada loo dhiibay maalin maalin baa la yidhi muusow tali adugu isaaq oo dhan midaba tala u daba fadhiistay ayaantaa ballagubad layhay waxaa sharaxnaa laba nin maxamed xaashi iyo baa sharaxnaa cabdiraxmaan axmed cala sharaxna isagaa jeermaanka ahaayo siidhiga keligii baa hayay layskama xagrade yacni waa la sheegaa qofku wuxuu yahaye taasna waanu odhanayaa waxa weeye weliba waxaa lagu tirinayay garabka maxamed xaasha lagu tirinayay wuxuu diiday biriruf yar in la sameeyo saaxiibadii way dareemeen inuu farak jiro farqiyadii inay jirto oo waxay damceen inuu biriruf sameeyo la kaambayn karayo waa diiday ramadaanna way ahayd afar baa lagu kala helay cabdiraxmaan aan badiyey weliba garabkii uu jeclaaye uu doonayana markaa ma u ahayn war maanu caadi lahayn markaa war maalintaa miyaanu cadaalad ka talin ilaa ayaantaasaa weligii tala loo dhiibaye soo rikoorda inay ugu jirto ma aha iska dhaafa wixii cukuusa ku hadlee iyo sheekada yaree sallacale taayada inaga daaya anigu waxaan leeyahay muusow ayaantaasuba ayaan bahay ayaan la wadan yahay bay ayaan isaaq kadeednaa bay ahayd talaa lagu dhiibay maalintaaba sida ilaahay kugu ogaabaad ka yeeshay kuma walwalayaanu anigu kuma walwalsan waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay ku keeno halkaa waxaanaan ilaahay ka baryaa kuwa ku caayayaa inay ka xishoodaan wixii ay ku hadlayeen oo qoomameeyaan ba ilaahay ka baryayaa waxaanaan ilaahay ka baryayaa waddankan ugu kadeedmay dhibaato badan baa la soo maray meel waliba way yaro dalooshaa ilaahay waxaan ka baryaa taada badsoo ilaahay inuu kula qabto guushuna waa halkan waana ku kalsoonahay saaxilna ilantii iga horeysa kuu sheegtayo saaxil togneer ba xitaa diyaar ah dhinac waliba waa diyaar shaqadeedun bay ku eka tahay waxaan idin leeyahay waan idin hambalyeenayaa waan idin soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ku faraxsanahay maanta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo si kar iyo laaba aanu u soo dhaweynaynaa haldoorka siyaasiyiinta somalilan ee u badan xisbiga wadari ay ka mid yihiin xubnaha jiray ucid ee maanta aqoontooda taageerayaashooda iyo xooggoodaba ku soo xoojiyey xisbiga kumiye inay taageeraan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay baaweynta kumiye waad mahadsantihiin jazaakum allahu khayr soo dhawaada soo dhawaada ayaanu leenahay waxaa kale oo aanu ogeysiinayn aanu caddaynaynaa in xubnaha ku soo biiray xisbiga kumiye ay saacadda laga bilaabo la xuquuq iyo waajibaad yihiin
xubnihii hore ee xisbiga kulmiye oo ay si rasmi ah uga tirsan yihiin laga bilaabo saacaddan xisbiga kulmiye aad iyo aad baa u mahadsanyihiin. Soo dhaweynta kadib, saaxiibka Isalla Caleeh oo halkan aad uga kaftamay, waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya uga mahadnaqayaa mar hadduu Siciid maanta leeyahay, haddaanu baa golahii wakiilada nahay yaan dib noogu kordhine doorashaha la galo, raayigaana Siciid waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa intaa haddii aan ka gudbo, maanta halkan waxaynu isugu nimid oo aynu kulmiye isugu wada nimid waxa weeye inaynu dalkeenna dhisno oo dhibaatooyinka dalkeenna jira aynu si caqliyan ah oo talaaqoona u xalinno. Inankii aad ka hadlay eera Sheekh Bashiir ahaa, runtii fikrado wanaagsan oo wadariyeed ayuu keenay. Waxaanan u baahanahay qodobada ay dadku tabayaan haddii aynu kulmiye nahay shanta sare soo socda inaynu dhammaystirno jidkii uu inoo jeexay aasaasada xisbiga kulmiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, jidkaasoo ah kow in qarannimada Soomaaliland muqadas tahay oo siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaanba kow ay ka tahay difaacadda qaranka Soomaaliland. Si qaranka Soomaaliland oo daafacana waxuu ku imanayaa ummadda oo midowda oo qalbigana ka heshiisa wax wada qabsata ay ku ekaato si qofku waxa uu sheeganay uu ku dhaadanayaa in aanay qoro noqonin ee uu noqdo inuu yahay Soomaaliland magaca inaynu ku wada dhaadanno ayaa ka ogka oo aynu ka baxno oo aynu ka baxno gobolaysiga iyo kooxaysiga. Qodobka labaad waxa weeye marka aynu qarannimadeenna ilaalinno inaynu ixtiraamno oo aynu xuquuq dheeraada iyo ixtiraam gaara siino dadka mar walba heeganka u ah difaaca qarannimada ee dhiiggooda u hora oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland, hadday militari yihiin, hadday boolis yihiin, iyo hadday tirjirs yihiin. Waxaa kaloo isugu nimid inaynu maanta ka wada hawlgalno inaynu mustaqbalka da'yarteennu uu noqdo mid ka wanaagsan maanta halkeenu joogno oo sida bini'aadmi ugu koro aynu u korino dhaqaalaheenna, aqoonteenna iyo cududeenna. Waxaynu maanta halkan kulmiye ugu midoobaynaa oo intaa iyo in ka badanba ku caddahay barnaamijka siyaasiga ee shanta sare ee soo socda ee xisbiga kulmiye oo ay ku cad yihiin qodobada aynu qaban doonno iyo mustaqbalka aynu la doonno dalkeennu inuu gaaro shanta sare ee soo socota. Haddaan qodobada intaa ku hakiyo barnaamijka xisbiga ah, waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta jaraa'idka ku soo baxday. Jariidada Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran gudoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Soomaaliland ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay gudoomiyihii oo aqoon u leh distoorka iyo dowladnimada oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoonlaari u geysay. Cabdiraxmaan distoorka 12 sano ayuu ilaalinayay, waxayna tahay inuu aad u garanayo distoorka Soomaaliland iyo distoorada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka horanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qarabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distooriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweynuhu magacaabay aqoon-darro kama aha xisbiga Wadani iyo gudoomiyahooda. Waa nasiib darro
in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mid a golaha dhexe oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qarani inuu gafka intaa leeg ee distooriga u bareeraa waa nasiib darro sharciyeed. waxaan se leenahay oon leeyahay arrintaa cabdiraxmaan garasho waa maahee ujeeddadu kuley uu ka leeyahay buwaaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. waxaan leeyahay shacbiga Soomaalilan waa u feejigan yahay, waa u ilaalinayaa qaranka, distoorka qaranka iyo qaranimada Soomaalilan. ciddii ku xadgudubtana qaranka Soomaalilan baa u joogaa oo wada arkaaya ebal arrintaa qaranku ha ogaada hadday ku dambayso. taa intaasaan ku dhaafaya. waxaan ku soo gabagabaynayaa shalay dalka waxa ka baxay niqaali ah oo xisbigana raggii inta badan kasoo shaqeeya asaasaashtaa ka mid ah oo xisbiga wadaari hadda ka tirsanaa. marka muwaadin siyaasi ah aqoonyahana oo qaranka ka baxay cabdiraxmaan maxamed taliyale, ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, isaga iyo ummadda islaamka wixii ka horreeyaba jannada ilaahay ka waraabiyo, innagana ilaahay ha inoga daba naxariisto. qaranka uu ka baxay iyo golihii baarlamaanka iyo xisbigii hadda uu ka tirsanaa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaalilan oo dhanna ilaahay sabriga imaanaha inaga siiyo, qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo wadkiisiina halkiisii ilaahay cawl khayr qaba u keeno. ilaahay isagana u naxariisto. wal-faatixa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. mudanayaal iyo marwooyin dhammaan ummadda sharafta badaanka isugu timiday, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib waxaan ilaahay baa mahadle maanta halkan xafladda sharafta badan ee quruxba isku keenkeenay aynu ku soo dhoweynayno walaalaheenna faraha badan ee muxtarimiinta ah ee xildhibaano iyo madax kalaba leh ee ka soo digarootay xisbiga Wadani. waxaan leenahay soo dhowaada walaalihiin baad u timaadeen xisbi qaran oo maarata dimuqraadiyada ayna siisay marka hore in afkaartiina ninba halku islaahay waxdaa ku jira uu maro. maanta si aad dad garateen inaad nagu soo biirtaan oo nagu soo biirisaan caqli iyo cilmiba aad iyo aad baan isoo dhoweynaa dhammaantii. waana ku farsaya runtii ragga faraha badan leh oo rag badan uu koob ka yahay saciidan roobne dee ahaa nin kulmiye ahaa. waxaase idin sheegayaa ummadda reer Soomaali ha ogaato xisbiga kulmiye waa xisbi bislaaday. dimuqraadiyadda Soomaaliland xisbi hogaamina weeyaan hadduu kala maqan yahayna wuxuu ku kala maqan yahay afkaar iyo maaragtay inaan ku qaybsanno sidaasa habboon wax loo qabtay sidaasa habboon, laakiinse aakhirka kuma kala tagno. haddaan tusaale idin siiyo, saciid ibnu roble maalintii 2008 bishii ogost 26-keedii ee musharaxiinta xisbiga kulmiye soo saarayay madaxweynaha maanta axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo anigu cabdiraxmaan saylaciya raggii naga yar caloodeeb u ahaa nagama san maqnayn bil gudaheed wuxuu doonaa jiijada fikir ubaan isku diidanaa bil gudaheed buu nagula soo noqday xisbigii wuxuu haragiina dhisay ee markii dambe ilaa doorashadii la helayay nala shaqaynay buu ahaa. maantana hadduu wax yar jiijaday sidaa la sheegay xisbiga kulmiye wuxuu soo shaqaynayay muddo 8 sano mucaaradada xisbiga hoggaanka talada ku helay buu ahaa mucaaradadii rasmigii ee wax dhisaysay. haddaan taladii qabanayna shaqa haddii la qabto oo ummaddu ay hawl qofku hawl qabto wax ka qaldama la waayi maayo ama ka habsaama wixii intii badnayd ee ballan qaada waan qabannay. haddii wax naga yar leexleexdeena sidaasi iid sheega ku raacsanahay la istaafici mayno odoodhan mayno boqolkiiba boqol baan nahay binaadankibinaadan baan nahay dhinaanta ilaahay baa binaadan ku sameeyey. intii naga dhinnayd ama wixii naga yar baaqbaaqdayna waxaan diyaar u nahay maanta qaranka inta hadhay inaan muddadaa haddii ilaahay noo qadaro dib noo doorataan inaan dhammaystirno qabyooyinka dalka jira. waynu dareensan nahay dalka qabyo badan badan baa taala sidaa la sheegay doorashada badan dib u dhacay
sidaa la sheegayo maarata wax badan maarata toosin u baahan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno qaran qabiil ka maran, qaran ummaddu wada leedahay, Soomaaliland soo dhan tahay qaran maamul wanaag ku sifooda. Yaa idin horti inaa idinka ballan qaadaynaa saaxiibadeen, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Soomaaliland wayna deeqdaa, waxay nagu deeqdaana innagoo waxayna hagaajisanaa cadaalad ku soconna ayay nagu deeqdaa. Waxaan leenahay in dheergaradkii iyo aqooyaankii iyo waxgaradkii Soomaaliland hadday soo isku yimaadeen xisba kulmiye, ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan leeyahay nin maskaxda kabaar haya dhimana oo booro joogi jira wuxuu yidhi ayaa wuxuu jiray ayara magaalooy wayna wadaaqee war Soomaaliland wayna wadaaqaysaa dhammaanteen kolkeennu hagaajisano dhammaanteen wayna wadaaqaysaa xil nagu daaqi mayso. Waxayse nagu daaqaysaa in khayraadkeennu ina wada gaaro ayay nagu daaqaysaa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada xisba ku soo dhawaada qaran waa dhisanno, dowladnimo wanaagsan waa dhisanno. Waxaan ku ballan qaadaynaa aniga muusana horta waa nasiib badanayo anu markii horena mujaahid lala socday, maantana mujaahid kala socdaa. Anugu ku dhaydo dab yar ma shidayee mujaahidka dimuqraadiyadda ar hanuga Soomaaliland mujaahidka dimuqraadiyadda ninka waxaan ahay halkuu la aasaasay. Hadday duruuf kasta timiday ana ka dhaqaaqin halkii iyo xisbigu aasaasay maahay. Sidaa uu sheegay Saciid Muxamed Orutiye maalintii 2002 kolkaan xisbigan dhisanay anagu ani alla naxariista cabdixasan raggiisa ka mid ahaa hadday yar leexatay haddana ni walaalkayo xisbigiisa dhacay meeshuu nagu keenay kamaanaan cadhoonin anigoo ninkii koowaad ee kii la keenay walaalkaya dhisaya baan ahay garab socday sidii mar xisbigaan dhisay inuu mar labaa ka baxo ma qaaday go'aankiisii. Tii waxay keentay in carafkii aanay siiyo 7 sano kadib in halkii aanu imaado musharxi noqdo. Qof kasta wuxuu samro isagoo ay hor ilaahaya oo daacada oo aan u jeedin dan gaara waxba ma waayo war danta gaaraan ka horreysiino danta qaranka iyo danta ummaddana ka horreysiino. Taasaa inoo ballana inaan waddankeenna dhisno danteenna gaarka ah taguudkaaga ka horreysiino markay taguuda hagaagsanaato iyo danteenna gaarka hagaagsanaysa. Nin gaaro wax hanti urursada, nin gaaro maarata wax gaara samaysta, nin gaaro ummad kala takoora wallaahi iyo billaahi talaahi ma loo gaarin. Laguma gaarayo nin jeclaysi qabiil dad kala jeclaysi loo gaari maayo. Taa waan ka dagaalamaynaa. Waxaan dhisanaa qaran la wada leeyahay oo wadaniyad leh oo maamul wanaag leh. Aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.